waxaan marka hore u mahadcelinayaa saraakiishii iyo mas-uuliyiintii u xil saarnaa tababarka dugsigan ee soo qabanqaabiyey ee soo diyaariyey ciidankan quruxda badan ee halkan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska galmudug. waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa ciidanka u soo diyaargaroobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. waxaan leeyahay runtii, markaan intaas mahadcelinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkan ku daahfurayno. waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. waxaan leenahay ciidanka halkan tababarku maanta uga furmayo ee ciidanka booliiska galmudug ah, waxaad maanta u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. waa ciidanka si gaar ah uga warqaba oo gacanta ku haya. in gacanta lagu hayo amniga bulshada, in la ilaaliyo danta bulshada, in la ilaaliyo maslaxada bulshada, waxay u baahan tahay in la barto. ciidanka booliisku wuxuu leeyahay dadaal gaar ahuu leeyahay, tababar gaar ahuu leeyahay, farsamo gaar ahuu leeyahay, aqoon gaar ahuu leeyahay. maanta runtii waxay tababarkaani uu soo jiidayaa, soo dhoweynayaa inay wax badan noo qabsoomaan. waxaan rabnaa annaga u mahadcelinayna macallimiinta, kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya, kuwa duruusta bixinaya, kuwa tababarka ciidanka siinaya. waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliiska si dhammaystiran ciidankan u qaataan. waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiinii dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan dhagartooda iyo dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan kuwa qof wax kasta oo dhibaya shacabka, inaad barataan sida loo qabto iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo nidaamka wax lagu qabanayo. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waqtigii loo asteeyey inaad tababarkiina si hufan u dhammaysataan. markaad tababarkiina dhammaysataanna aad gudataan waajibaadkiinii ciidanka booliiska galmudug, saraakiisha iyo ciidamada sharafta leh, dugsigii tababarka ee ciidankaani dafcadii maanta koowaad aan ku bilownay waa noo furan yahay. tababarkana waxaan rajaynayaa inuu guul nagu soo dhammaado insha allahu tacaala.